wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland mudane Cabdi Qani Maxamuud Caateeye Fariid iyo taliyaha guud ee ciidamada asluubta Soomaaliland sareeyo guuta Maxamed Cismaan Xurun ayaa waxa ay maanta tababar u furay cutubyo cusub oo ka mid noqon doona ciidamada asluubta Soomaaliland. Munaasabadda tababarkaasi lagu furay ciidamada cusub ayaa waxa lagu qabtay dugsiga Mandheera, waxaana ugu horreyn halkaasii ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada asluubta Soomaaliland sareeyo guuta Maxamed Cismaan Xurun. Waxaan kugu soo dhaweynayaa dugsiga tababarka ciidanka asluubta oo imaanta ku jiraan 220 ciidanka asluubta oo 121 ay cusub tahay. Inta kalena ay ka kooban tahay xabsiyada Madheera, waxaan u jeedaa Berbera, Ceelafweyn iyo Garaad iyo Burco ayay ka kooban yihiin. Ciidanka 120 waa cusub yihiin, 80-kaasina 100-ka kalena waxa weeyaan waa ciidankii hore. Inaad noo furto ciidankan cusub tababarka u bilaabanaya. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid oo la hadlay ciidamadaasi kala duwan ee ku soo biiray ciidamada asluubta ayaa waxa uu halkaasii uga soo jeediyay ciidamada hadalla isugu jira dardaaran, dhiirigelin iyo weliba gubaabo. Waxaan u hambalyeynayaa ciidanka cusub ee ku soo biiray ciidamada Soomaaliland qayb ka mid ah oo ah ciidanka asluubta. Waxaan ugu hambalyeynayaa ciidan wanaagsan bay ku soo biireen. Waxaan leeyahay maanta dalkiina u khidmeynaysaan idinka ugu khidmeynaya in ciidanka ugu wanaagsan oo ah kuwa sugaya asluubtana baraya maxbuuska. Waxaad haysataan saraakiilidii ka soo horreysay iyo jananadii ka horreeyay oo wanaagsan oo idinku tusaaleynaya shaqadaad qaban doontaan mustaqbalka idinku soo socda. Ku soo dhowaada ciidanka asluubta, idinkana Ilaahay idinku asturo xilkaad ummadiin iyo dalkiina u qaadeen. Ayaan idinku soo dhaweynayaa kuwa kale tababarka cusub u furmay ee kor u qaadistana idinkuna kor isku qaada oo maskaxdiina iyo jirkiinaba kor u qaada si aad ummadiin iyo dalkiina wax ugu qabataan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa waxaa sidoo kale uu dhagax dhigay dhismo cusub oo loo dhisi doono dugsiga tababarka ee Madheera. Waxaan halkaasii ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada asluubta Soomaaliland sareeyo guuto Maxamed Cismaan Xurun iyo weliba wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid. Waxaan kugu soo dhaweynayaa dhagaxdhiga aad noo dhagax dhigtay laba aqal oo labada ka soo horjeeda oo sanadkan aan hadda bilaabayno insha allahu laba bilood gudahoodna noogu dhammaadaan ciidanka aad arkaysaan oo galo ciidanka asluubtu. Ma lahayn dugsi, waxa keliya u lahaa labada ciidan qaran ee kale. Waxa ugu horreeyey maalintii la magacaabay, waxaa sharafa sidaad sheegtay in aad bilowday oona wax kale aanay dibadda kaaga iman, oonay hay-ad nagu caawin, oo ciidankeenii xooggeenii aad isticmaashay ay dhiseen guryaha maanta aad sheegaysay. Maantana aanu dhagax dhigayno qaybtii kale, oonu kaaga mahad celinaynaa ka dowlad ahaaneed iyo ka dalhaaneedba. Waad mahadsan tahay dhammaan ciidanka asluubta dhammaantiin, keligii mala idinkoo dhan baa wada leh. Marka guul baan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.